بسم الله الرحمن الرحيم هبين وناكسن إن أنيقو أهفا إسا عرطنبوس إن أعاوة أي تاي بيش السد إن بيش السد حدي دي إن سنتك بيشي كوات جنوري 2024 وحان عاوة كل واقيا إنان أهي وشرحاد أتاقن مدحوينك حيقين كبودلان تاس أو إيقو كلفتي إنان إسكسو شرحو درو فبادن أويد وجره وحا إيقو كلفي وحاوية إن إنا إنسو شرحو إنا إدد كيغي هلان متلاد لبقه إن تاسو أه إن أنيغو كسو شقيي شن إي تدوية طبانكي سنة إي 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 إن ديغان دا لهيستي إن دد كي إن إن قليي إن هدي أهان ليد وقتي هدي أهان ليد وحقبض هدي أهان ليد إسقرب إستاق سقال بلودنا آنو aanu muxuu ahaa aanu u taagneen sidii wadankaas loo xoreyn lahaa marka anigoo gabadha nooca ah waxaan in hadana aan doonayaa in waliba waxyaalo badan baa aad u dhiman haday ahaan leed xagga siyaasadda haday ahaan leed xagga amniga haday ahaan lahayd muxuu ahaa in wada jirka in haday ahaan lahayd wax walbaba marka baahiyo badan baa jiro oo u baahan dhalinyarada haday noqon lahayd caafimaadka haday noqon lahayd xagga siyaasadda haday noqon lahayd marka waxaas oo dhan baan waxaan doonayaa in aan wax ka qabto oo ah qofti wax ka bedeli lahayd baahidaas oo badan ay u qabaan waxaan isleeyahay qofkii maanta ku haboonaa waa adiga hore waxaan ahaan jiray xildhibaan shaaliyada in UK waxaan ka ahaa gudoomiyihii haweenka ee Puntland dastuurkan maanta ee Puntland ay ku naanoolaysan waxa way dadkii wax ka ansixiyay baan ahaa 2002 alifkii muxuu ahaa haddeerna waxa way howluhu aad iyo aad bay u ballaaran yihiin waxaan isoo kiciyay wax yar ma aha oo anigu aan ku dhiiraday 7 sanadood waxaan maal iyo murug iyo waqti aan ku bixiyay sidii maamulka ay uga bixi lahayd deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sagaal biloodna soo jeed buu ii ahaa si maamulkii argagixisada ahaa ummadeena dhibaateeyay sidii looga saari lahaa alxamdulillaah maanta waa lagu guuleystay waxaan ballan qaadayaa khaatum iyo Puntland inay noqdaan quwadda ugu weyn Afrika hadday tahay dhul ahaan iyo hadday tahay in dad ahaan iyo bad ahaanba way yihiin alxamdulillaah shukri waxa ka dhiman waxaa weeye isfahan siyaasadeed ummadan waa la kala qaybiyey ummadan waa lagu dhex in muxuu ahaa waa laga shaqaystay marka waxaan doonayaa inaan midnimadooda iyo wadajirkooda aan ka shaqeeyo oo dadkii isku soo dhowaan lahaana aan ka dhigo danahoodana in aan ka shaqeeyo dibkan waa ku dheeraaday intaanu hadal ma aanan filanaynin marka waxaan ilaahay ka baryayaa ummadayda dad israacay inay noqdaan dad midnimadooda ka shaqeeyaan inay noqdaan dad wadajirkooda ka shaqeeyaan inay noqdaan dad dantooda gartana inay noqdaan waxaan ilaahay ka baryayaa howlo badan iyo tacab badan oo la soo maray kadib inta dhimana ilaa ilaahay uu noogu dhammaystiro oo doorashadii haddeerto wax yar baa dhiman waa gabagabo intaa dhimana inuu ilaahay si khayr qabto noogu dhammaystiro baan ilaahay ka baryayaa iyo shacabkeenna iyo ummadeenna israacdo Puntland waxaan leeyahay guul SSC-na waxaan leeyahay guul ummadda Soomaaliyeed meel alle meel ay joogaan waxaan leeyahay intii magacayga iyo muuqayga garanaysaba waxaan leeyahay nabad ku noolaada.